inkastoo la dareemay inaanay dowladda Itoobiya cid ka socota ama mas-uuliyiin matalaya aanay ka muuqan munaasabadda dhagaxdhigga ballaarinta dekedda Berbera oo shalay lagu qabtay isla dekedda Berbera iyo sidoo kale munaasabad saxa heshiiska dhismaha lagu ballaarinayo dekedda Berbera oo isla munaasabad ballaaran lagu sameeyey oo uu madaxweynaha Soomaaliland iyo madaxda DP World ay goobto ka ahaayeen taasi oo lagu qabtay madaxtooyada Soomaaliland ee magaalada Hargeysa waxay Itoobiya qayb ka tahay shirkadda Berbera Boat ee ay shirka ku yihiin Soomaaliland Itoobiya iyo shirkadda DP World sida sanadkii hore heshiis dhinacyadu ku galeen isla markaana horraantii sanadkan la meelmariyay madaxweynuhuna uu maanta ka sheegay khudbad uu ka sheegay munaasabadaasi oo ka dhacday madaxtooyada Soomaaliland haddaba maareeyaha dekedda Soomaaliland Saciid Xasan Cabdullaahi Uuri iyo Aftax Ismaaciil Musal weydiiyey sababta Itoobiya uga soo qayb galweeday xafladaha shalay iyo maanta waxa uu ku jawaabay sida tani hadday ka maqnaatay haddii joogtaba saax baa dhacay marka imaanshiyahan waa celebration haddii ay dowladda Itoobiya mashquul ka noqoto dhibaato ma laha laakiin saxiixi wuu dhacay marka wixii hore sidii wixii la saxiixdun bay wax ku fuleen insha Allah xukuumad ahaan ma ogtihiin ama macsuuteen oo ma mashkilow tartaas wallahi runtii waa la casuumay laakiin waad ogtahay isbeddel dheer baa ku dhex socday Itoobiya dhexdeeda xaaladaha awgeed mooye laakiin heshiiska uu dhacay waa lagu wada qanacsayay heshiiska saddex geesoodka ahaa sidiisii buu soconaya insha Allah in la fuliyo 400 mitir ilaahay maad ka gaadhay maanta ayay soo gabagabowday waxaanu rajaynaynaa inuu dhismahaasi wax weyn ka bedelo waa heshiiskii u dambeeyeen soo saxeexay anugu saddex geesoodka ahaa Soomaaliland iyo DP World iyo Itoobiya Itoobiya rajaynayno marka dhismahan dhamaado dekedan container terminalkii ay dhamaato in 300 agabkooda ay soo marsi doonaan halkan laakiin waxa iyaduna garab saalo muhiim ah dekedda in ay garab socoto wadadii koridoorka deked bilaa wadadii ma shaqeynayso iyadana dowladda Soomaaliland waxaa looga fadhiyaa inay culays badan saarto sidii aan u saarnay inay hirgasho 400 mitir waa dekad cusub oo kale 400 mitir maaha nambar yar Soomaaliland inta jirta waxaa lahayd 650 mitir 350 waxaa dhisay Ruushka 350 waxaa dhisay Mareykanka alxamdulilah 400 baa lagu daraya waxay noqonaysaa 1050 mitir walow ay dowladda Itoobiya qayb ka tahay heshiiska dekedda Berbera oo ay 419 ku leedahay shirkadda Berbera Boat haddana waxaa jira heshiis ay dowladda Soomaaliya la gashay oo dhigaya inay Itoobiya ma gashato 4 dekedood oo ku yaala Soomaaliya inkastoo aan la magacaabin kuwa ay yihiin geesi kale waxaa jira in Itoobiya intii uu ra-iisul wasaaraha ka noqday Abi Ahmed ee isbedelada kala duwan ka dhaceen geeska Afrika heshiis ay la galeen dalka Eritrea oo colaad baahsan ay ka dhexaysay muddo 20 sano ah heshiiskaasi uu soo dhoweynaya in Itoobiya ay isticmaasho dekedda Musawa ee Eritrea inkastoo loo arki karo in heshiisyadaasi saameyn ballaaran ay ku yeelan karaan heshiiska dekedda Berbera haddana weli ma cadda saameyntaasi waa Maxamuud Salabaan Sumuus TV Hargeysa